afkhalaad aqoontu miya wiil aan dhalay oo noqday dhakhtarka ilkaha ayaa maalin anagoo sheekaysanayna igu yiri aabbo wax walba oo waajibaad waalidnimo idin saarnaa nolosheena qurbaha si wanaagsan ayaad u gudateen laakiin waxa aad uga gaabiseen ina afka Soomaaliga si fiican noo bartaan wuxuu ugu yiri bukaanka Soomaaliyeed ee aan qaabilo sidii aan rabay uma maaweelin karo marka hadalkiisa dhageystay ayaa waxa isla markiiba igu soo dhacay heestii Ilaah u naxariistay Abwaan Cali Suule oo ahayd afkhalaad aqoontu miya runtii dhibaatadan ma aha mid Soomaalida kaliya ku eg bulshooyinka kale ee qurbaha jooga waa ay taabatay waana muhiim in wax laga qabto afka hooyo waa astaantii ummadeed ee isku haysay mujtamaca afka hooyo wuxuu dhowraa dhaqanka iyo dhacdooyinka abka ab laga soo guuriyay ee laga soo dhaxlay hadduu afka hooyo uu dabar go'o jiilka cusub waxay noqonayaan sida geed aan xidid lahayn oo caleemihiisa marba meel isaga duulayo taasna waa ayaan daro waa tii Abwaan Xadraawi uu ku tilmaamay adoo dhana iswaayaya afka hooyana waa tan ku suura gelin karta ina is soo hesho oo kalsooni nafsadaada ay soo gasho sidoo kale daraasado lagu sameeyay ayaa gunaanadkoodii noqday in qofka markuu afkiisa hooyo ku xeel dheer yahay waa ka hal abuur badan yahay qofka aan afkiisa hooyo ku fiicneen si kastaba ha ahaatee Soomaalidu waxay tiraahdaa lama huraan waa cooska jiilaal afka hooyo waa lama huraan Ilaah baa noo gartay waa inaan ilaashanaa daryeelnaa korinaa oo kobcinaa afkeena hooyo hadduu alla yiraahdo barakallahu fiikum waa walaalkiin Baazi Busuri iyo barnaamijkii horumari ummadaada oo aad maalinta Isniinta iyo Khamiista nooga barateen jazaakumullahu khayran